كلهم معنا وناسنا غيرتها ودنا لحرتها هل كان يبرت يوتيوب كان كلنا مربنا على سعتان وحن ما أنت كسوق هذا دونا عاصمة دلوقتي أم حرد أو دجال هذا قرار كل أحمري دول يوتيوب يعيد مدة يقول كا جب هذا فان عن كل كسوق هذا دونا فان هو شيكتي إن هدية بيها من حلك دو مركزي ديار ويهين إنه هو كريان عن كل كسوق هذا دونا معارض كا دول دجال الصومالي أو مجلة السوا شركوا خمسة أو شقي إن سيدك دجا مصطفى عقد الحلك وقدر شعب كنا إسم كوكنا حسنين تاسنا كسوق هذا دونا مصبيح عبدي وعالم كنا دعنايو إن شيسكي يوتيوب يولق لأي بلاها الصومالي الدفاع سكاران قبل ذلك قوين الدفاع ونقل دونا سي أمني قحيبها الوصول وكسوق هذا دونا إيكو فرد صومالي حالدي يقدم بيه أيضا نقابك الدنباء وركينا يا كسوق هذا دونا برامشكو حقور الشيطان يقول السوق الدكتور شيدة يا كنا الفرقة وحن كور مريا دكتور شيدة ومركاسي إن سبتوس ولسع دي حالد دلك يوتيوب يا شيدة كسوق هو حالد يوتيوب محبوب العبسة هذه أدب ما تنتهي قوني هو النوى حالد دلك يوتيوب يا أدب وعكرنتهاي ساعدين لصورة فينا إثيوبيا وجه كلا أي جش أي لستيكرا أيضا وين سفير كي تلك مراكن قوفة دي إثيوبيا إنه جميعها بحل كي كده أما هو عزيزي ونشجع حالة الدلك إن يتمد هذا عكرا إثيوبيا مراكن وضع شقيا لأن ماشي كم بحدا أيون واحد وجوه إنه ماشي جرين سوى من قليه دلك هسي مراكن كوي ديستي سفير أورسون قلنا إنه لكن وحيابها آد كو عكرا الدلك إثيوبيا وجه كلي قليه يا dagaalada culus ee ka socoraya gobolka Axmarada oo marba marka ka dambeysa soo taraya ayay dawladdu indhaha caalamka ay ka qarinaysaa xaaladda dhabta ah ee ka taagan ee deegaanadaasi xogaga faaran waxay sheegeen in ay weerar xoogan ku qaadeen caasimadda labaad ee deegaanka Axmarada hoggaanka rasaasta ay adeegsanayeen militeriga Itoobiya iyo xoogaan si weyn looga maqlay ayadoo afayeer u hadlay militeriga Itoobiya uu sheegay إن وسراكيل آب أبداً وسوق عندي سأمرتاي كوكو قبط يكوكو كل أيام أيين ماشاء فارع يوم عايشين إن الجبي هابا لوركاسي أي لو وريجين عندك دوردنا أي أيجنا أي جب وين قاسين مركب واحد مو ده جونيو ذلك إتوبيا تقال هذا كسرنا ينين تقال له هلاكها وإنها عالم كله جس جري إتوبيا المودي إن أي هذا واحد تقال كسرنا هنا تقال الجم هذه دول الحية ويا هاي دجال ليكر وقومي وقومي ده أرمدا أيام أكر هرم ليكر دجال كلو خاد فارو أيده عيدا مدن هذا دجال ما يأم هوك الدولة من وقت حيو يملشيات كلا جلنا يقبل كات بعيدا ما تد أرميهن إنك سب دولة يوتيوب عيدا ما بدن دجال هذا دلك يوتيوب كقرر ليسو لأن يرى أدو داير الله سوا أفضوا بيو مركا دولة وحيد درنت رئيس أها إن حل كذا أي وينيسو أي إذا ماذا جمهدون أي كأود بدين ملتري إتوبيا حكمهم وخطر كجرو مرة حداد أرقت قوني وإتوبيا وردان يرادا أفضل بيس حالة أي رسولاتي تقالك أي نظيمات فرحة كبحي تقالك أي نظيمات حكمك القولك لوريقيو دولد أي قباب سيكشي وحي قادة أي إلالاي مركة تقال أهلي أي كسر قبل كأحمار هذا وفرحة لسكولتي سعاد قدمينا وقد هم الدين كأحمار هذا سوين أي لغة دريمي walaad halkay gaarsantahay aan shidow in safiirkan is casilay ee Itoobi uu joogo dalka Mareykanka wuxuu isku casilay maxaa sabab is casilay is casilada safiirka waxa waaye Mareykanka iyo Itoobiya gabi ahaanba xilkooda meesha ayuu ka baxay safiirku wuxuu sheegay wuxuu u sii joogo ama uu la shaqeeyo inaan meesha aan jirin maamulkii dawladnimada Itoobiya inuu burburay waa sidoo asagu is casiladiisa safiirku muqaal ayuu duubay oo Facebook iyo Telegram iyo meelo badan ku baayay wuxuu sheegay hadayna dawladdi Mareykanka in dhax joognay biir ayna wax xilay Itoobiya lahayn أنا نوع أبون سنة دولة رسمية وأنا إتوبي دولة كجرتو واحد ليه أنا وجانا واحد ماشي بجوجنا إسكير بيري ذلك إتوبي نوعي وضد بربر كأي عقد سارة ولا هذا لا جاكس وقتها ما أمرك ترى هذا حيان عيان وعي واحد لو ولاكسن ماشي هسي كم صوص عدا بيري مرك حالة ذلك وآد وعكر الأمر بمرك كذا بيسا جود وين كسي دعيسا أيام مدة جونيو إن أي كنتي إن وسفير كازينو وحلك كده إتوبي وحن أرك جري سفيرات من يوروب يو بريك الحياة عسلان ودهان شقوا ولا يسمى شيء سمة تعلو وحيره وأنا أنت ده أروح شقين أنا مش مجوار ولو ما أنا سفارة ده نهار كاس كبرد لكن مراكش ألوجنا إنه كن لك وياه تلك إتوبيا أما وياه تلك إتوبيا كوجو مسنجر يتلال كدرس كان سير الصومالي الجبوتي إريتريا يتلال بدن السودان أي كم تاعي أنا أعرف إتوبيا أجنت مراكش كوجو بريك إنه جزك أفريقيا أيام نودا إنه ماشي كبحي إتوبيا أيام بروتة إتوبيا اللي جوري مراكش إنه كده رجستي مركب مراكش أو مانت إتوبيا إنه سفارات وجوتي إنك لما أنت جالين وحال ليك أنا درت إتوبيا ساحة أيوبني وليهم أرمال أيام أنا ليك أنا إتوبيا
halkaas ayay ka rideen Itoobiyaana dadku waxa ay sugeeyeen waxa waa Itoobiya kala dhaqaaqda Itoobiya kala tagta Itoobiya lagu kala guuro Itoobiya lagu kala dareysa qolo walba ay iridaas ka baxdo un baa la sugeeyay wax yaala meeshii Itoobiya la dhahay kibihan ma jiro waxa uu soo naayay Itoobiya inay diblomaasiyadeedii ay hoos u dhacday inay reer Yurub oo dhan ay joojiyeen dalku galka fiisaha inuu bangiga adduunka ama World Bank u gabi ahaan Itoobiya dhaqaale ka joojiyay inay lacagta doolarkeeda adkayd in Itoobiya bangigeeda laga waayay inay Itoobiya ay cunayso danti guud dhulkii ah inay cunayso waa hadda mushaaraadka iyo gaadiidka iyo dalkaba in lagu dhaqaajo waagu marku bari in albaabada la furo ganacsi ama dalku uu dhaqaaqo waxaa la cunayaa danti guud baa la cunayaa dhaqaale ma jiro Itoobiya waad ogtay Axmed Shire wasiirka maaliyadda dhawaan waa ka sheegay inay bangiyada madheen shil lacag lahayn dowlad deegaano ay isku tashameeyaan ayuu mushaaraad shaqaalahooda ay bixiyaan iyo dhaqaalihii kale ay bixiyaan ciidamadii wax walba oo deegaanadooda ayuu isku filaashay ay gaaraan maadaama miisaan wixii la isku kabay ama dhaqaalihii dalka soo galay uu gabi ahaanba gabaabsi galay sidoo kale xisbiga talada ayuu waxay soo jeediyeen Axmed Shire inuu dalkan ee dhaqaalaha dalka Itoobiya lagu soo kabilay oo ka shaqeeyay masaga u badbaadiyo burburka ku yimid dhanka dhaqaalaha dalkana waa Axmed Shire mas'uuliyadda la dul saaro ee Axmed Shire inuu wari ka jawaabo marka Itoobiya waxaad wadaa gooniyo inuu dusha la iska saari doono dambiye ayna gelin dambiye ayna dadagelin dusha la saari doono meel cuskada ayaa la leeyahay kornel kuna hadda u jeeday xaaladda dalka waxay u badan tahay mar meel aan waxba laga qaban karin la gaaro inuu ku dhawaaqi doono war lala yaabo oo ah aminu is casilo hadduu is casilana waqti aan Itoobiya la dejin karin way farax ka baxday mucaaradada xarkaha soo goosteen dadku ku gacantooda galay dalka isku dhacayaagii abiga meel xubbu abiga kaga dhaqaaqi doonaan weyn hadda oo dabada la qaban karo ayay galbeed kuleen war diyaar baanna Itoobiya inaan dhaqaale gelino aan dejinno bangiyadooda lacag ku soo shubno mucaaradada la hadal diyaar baanna aad u xil kadig laakiin weli wuu is adkaynayaa wuxuuna rabaa qori afkiin wax laga qori afkii adduunka wax wax ku haliya la waa Itoobiya hadda qoryaha la isugu dhiibay wakaas aan shidow aan horta aad iyo aad u maasan tahay aan mala speaker Itoobiya safiirkeedu wuxuu isku casilay maadaama William Ruto lagu casuumay dalka Mareykanka kadibna si weyn loo bunbuniyay la sheegay dalka sida NATO kale ee xiriir kale la yeelan doono aad loo qiimeyn doono inay Kenya noqon doonto oo waliba bariga Afrika number 1 kaalinta koowaad in la gelin doono William Ruto iyo dowladiisa taasoo Itoobiya aad ugu carootay mala speaker casilada dalkaas ka timid horta maadaama maqaam Itoobiya hoos u dhacay Itoobiya ay deen bariga Afrika ay ayadu hoggaanka u haynta Mareykanka uu ciidan ahaan iyo amni ahaanba uu isticmaali jiray Itoobiya hadda waxaa lagu daray qashinka lagu daray Itoobiya South Sudan soo maash ugu burbursan ma aha amniyada aan la isku halin jiray 100% iyo Soomaaliya Itoobiya ayaa maanta ka sii liidatay Mareykanka Itoobiya uu ka guuray siyaasadiisi iyo dhaqaalihiisi iyo taladiisi uu kala laabtay marka maadaama Itoobiya ay noqotay meel aan waxba lagu darsan wax dambe la weydiin doonin wadadii burburkana ee loo aqoonsaday safiirku waxa la dhihi karaa inuu arkay dalkiisa saaxada banayay qiimihii ay Itoobiya Mareykanka gudisa kala ahayn iyo qadarintii loo hayay iyo siyaasadii loo hayay inay meesha ka baxay markuu arkay inuu safiirkaasi uu arkay dal lala shaqeeyo iyo hoggaan lala shaqeeyo inuu dalkiisa jirin asna wuxuu dalbaday maangeliyo qaxooti ayuu codsaday oo wuxuu yiri dawladda Mareykanka waxa ka codsanaya inay isiiso maartay dib u dejin ay si sabiri meelaha ku laabtana ma hayo dalkayga saaxada siyaasadda uu baneeyay adduunka uu ka haray adduun lama jaan qaadi karo waa nalaga guuray marka Mareykan waad ogeed madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto waxaad moodaa inuu dalkiisa taariikh u soo hooyay iyo boos fiican adduunkana Kenya inay faahfaahsantaad moodaa danteeda inay ka raacaysanayso laakiin qori lala ordo iyo jamhad iyo dowlada mar Itoobiya waxyaabaha dilay waxa waa dalalka BRICS-ka oo Ruushka iyo China iyo India iyo oo dalal dee aad ugtay qudhwaad aad ugtay dalalka Mareykanka liddigu waa yara galba oo dhaqaalana oo lin oo qori basa laga yaqaano ee Itoobiya la xiratay barre nimankii hadana Itoobiya dalkii Ruushka ay inta badan ay isu dhiibtay asaga dagaal galay Ruushka yaaban Itoobiya wiir oranagu hub dhacay oo dib loo soo dayactiray waan siin karnaa dhaqaalana ma bixnaa lagu Ruushadaanay waxba ma bixnaa askarta nada qaadata 200 dollar ma baaday marka Ruushka saas ayay Itoobiya naf ka dayday dalalkii ee maartay G20 ee dhaqaalaha bixinaya dabka ay u jeesay markii Itoobiya ay godka isku riday inay safiirkaasi uu arkay dalkiisa oo baabaay uu soo casilana aru waa soo dhaweynaya inay safiirada Itoobiya u jooga caalamka dhan hal mar ay wada casilaan ayna ku dhawaaqan dalkooda inuu burburay si kornelka loo dareensiyo waxa dhabta Itoobiya aru aad baan soo dhaweynaya safiirkaas talaabada uu qaaday safiirro badan oo adduunka jooga inay ku dayan doonaan bay u badan tahay sababtoo ah kuwa reer Yurub markii hadda dalku galkii Itoobiya la diiday yay feesa u saarayaan yay tigid guuleeyaan yay passport soo jarayaan
محمد جرف سفير سفارات دوي سو حرميان marka waxaas waxa uu saxa wadada Ethiopia burburka ayayna jeexaysa in Ethiopia burburtay ayay qeexaysa dalka Kenya ee qorshayaal waaweyn ayaa laga leeyahay oo Soomaaliya in ay maartay ay si toos ah loogu maamulo in dalalka Afrika bariga Afrika loogu maamulo ayaa laga leeyahay Kenya way u qalan daawan dhig karaan bariga Afrika in ayadu ay batasho oo hoggaanka u hayso wakaas aan sidoo aan waxaan ku seenahay fursad ugu dambeysay dalka Ethiopia maadaama la leeyahay aan wali aan dowlad deegaanka Soomaalida mucaarad ayaa arisaba ku shiray oo leeyahay Mustafa Cabdir Haas Casilo in mucaaradtaas keenay waa u gudbidana qaybaha kale Soomaaliya aan qorta mucaaradka deegaanka Soomaalidu way ugu dambeysay adsab ay aad ugu urursanaayeen inkastoo jigjigan ay joogan laakiin kuwan qeyliyaya waa kuwi ku soo fashilmay hoggaaminta deegaanka kuwi ku soo fashilmay hoggaaminta deegaanka ayaa la dhig karaa nimanka halkaas ka hadlay ee muqaalka baahiyay waa niman horta dowlad deegaanka Soomaalida mucaaradkiisa dhowr bay u qaybsamaan xisbiga waa xisbigii talada hayay ee Cabdi Ilay ayaga xisbigaas hadda si toos ah uma soo shirtagaan oo ma dhahan anagu xisbi ah tii meel fariistaan ma shiraan nimanka soo noqday talada laga talaabada laga qaaday ee la xirxiray ee Ilaahay uu ma galiyay iyo cafis inay soo faraha inay qaaday ku wastaagayeen alfay dabada ay jeli ay ku wastaagayeen oo Cabdi Ilay waartii gurus iska jooga dawladda Itoobiya ayaa ilaalisay kumanaan ciidan dul dajiso tir meel dalka uga bixi kartid gurigiisu iska dhex fadhiyaan dadku way soo booboqdaan siyaasiyiintii yara gala soo shaqeeyeen kuwa Yurub iyo Aasiya iyo Mareykan iska kala dhiibay iyo kuwa Itoobiya ay ku dhumaaleysanayaan waaye oo hadda nimanta soo shirtagaan soo fariisan aanu way xisbi hebel ah ee cagta dambigaas kala dhigi kara ma laakiin dhowr qolaa jirta mid waa xisbiga oo alif ee dhowrka gurigu kala jabay oo meesha soo taagan xisbi waa xisbiga feb oo ninka Ibrahim Dheere leh gudoomiyaha sanka soo Ibrahim Dheere aad u taageero oo ku tuusanayay inuu nin aqoon yahay ayay inuu yahay nin haduu fursad helo deegaanka Soomaalida meel fog gaarsiin la inuu yahay aan aaminsanahay inkastoo fursad helin dadka Soomaalida siisa hal maalin wax ka dhacay ayay dib weyn kaga dhigan oo sida Cabdiraxmaan Shukuur kale wadad ninka aqoonyahanka ee dadka Soomaalida fursada ay siin lahayn yaa lagu leeyahay Cabdiraxmaan Shukuur waa sidan fad buu gatay dadka waa la tijaabiyaa xisbi waa xisbiga feeb oo aan aan aaminsan Ibrahim Dheere inuu yahay Cabdiraxmaan Shukuur Soomaaliya inuu yahay aqoonyahanka aan fursada la siin laakiin dadku khaladka ay ka aaminsan yihiin inuu yahay ayaan aaminsanayn xisbina waa xisbigaasi waa sax xisbi kale oo waxa jira xisbiga xisbiye kale jira ayaguna hadda soo urursaday marka nimankan hadda aad isaga ku shiraya waa niman xisbiga TPLF ka soo hareen xisbiga TPLF ta saxda xilka hayna maaha waa dhalinyaro gudoomiyaal ahaan jiray markii TPLF ta gobolada Barasaabiye ka ahaa maayar ahaa wasiirka ku xigeenaha oo is urursaday oo sameysanaya xisbi xisbigii talada haye dhawki talada haye go'aanka deegaanka ku soo ciyaareen ama xisbiyada mucaaradka ay feeb iyo oran ilfa ma dhaxda ka soo boodeen xisbiga Soomaalida waxa saal dhaha adsoo ku shireen waxay leeyeen waxa arah ka soo qaadan mahay urur ka sameeyay deegaanka Soomaalida shacabka deegaanka 195 ee madaxweynaha kuma qaracsan mana rabaan ee madaxweynuhu waxa uu xilka ka dego si aan deegaanka ku badbaadinayo waa dhalinyaro aad u daayeer taga meeshaas ka hadlay xilka isla doonaya ayaga xisbiga soo doonay laakiin raggaasi ay TPLF ku soo qaan gaaray waxbarashadii TPLF soo qaatay anuu waxaan la wax ay soo wadaan maray Mustafa madaxweyne ka fiican saaxiibkay Colonel Furgood ayaa wuxuu dhigi jiray buudiga ayaa ka xun ee ninka la dhaw Mustafa Cagdar Mustafa waa libaax waa hoggaamiye qaran waa aqoonyahan waa nin isdhexgalka integration-ka ku fiican waad arday deegaanka Soomaalida ee qaabka hadda tartan ciyaareed ka socda oo gobolada soo loo bunbunay waad arday adduunka meel kasta Mareykan laga daawanay dad ba Mareykan ee jiifso marsa waxay u leeyeen tiimada ba taageerada xiisaha loo yeelayo ciyaaraha deegaanka Soomaalida dhalinyarada isdhexgalka ay sameeyeen dhalinyarada gobolada hadda waa arkay caamaan ciyaaraha jira ama afar gobol ba dheelayeen waxa dheelaya laba iyo faafan iyo erad iyo xeer ba dheelayeen dadku way la kala arad ciyaaraha xiisin jirin laakiin tan deegaanka marka aad sidoo loo bunbunayo dadka dhan ka raacba ayaa igu qasabtay comment diga xataa waa gabay dadku sidaa ciyaaraha u bunbunayaan ciyaarihi hadana madaxweynuhu madaxweynaha madaxweyne Mustafa cadaaladdu uu sameeyay ciyaaray musuqi iyo wixii uu ka saay wuxuu yiri television toos baa looga timid ana aad u sameeyay gaar oo lay kala oo live u timinaya khaladaad dadba waxay leeyihiin waqtiga Cabdi Ilay nalka intii loo doonsado ee qolada doonaan ba gobolka Cabdi Ilay intuu ordo ayuu wuxuu dhigay ninka arday Cabdi intuu la yaraa arday 90 kiila in ordi kirin ayaa wuxuu ku leeyahay intii deegaanka dhan tartan oratan la galay ayaa number 1 galay
عدالة درهذا تعالى مركب مصطفى ومحمود عدالة دي عدالة دي واتيد أنوار كي دواعة كاسار دي سما دي عدالة ما فهمتي ورابع انتو يري دواعة ان قيبي مركب ورا انت اللي يري ان محقود على يري وار انتو قيبي يري ان قيبي انت اصلي بحس كلا قيبي انت المركب دمنا وار كده بحش كده عضي شبنا كلا صوري اللي يري بالكورنا اللي يري ان عدالة دا عوحاتي مدي دواعة دواعة قيبي سوي حيتر قيبي تقو بدن اللي بحس كلا انت انا هردو هذا اسكلا مركب سوير عدالة دي ابو باي ايش هو بركة واساس بركة هذا سعاد لي إن لقبقة أيوة ما دام اللي أردت هذا كقول السدي ما فادي ترتن ديانك ولا الجري جيم قاضي يلا ما تنجلدي أيوة أردن يا الولاية لست يلا صو ساري عبد إلي بديك سو ماذا لما رون أردت كي جري وسجاش وحوي أردن يا الولاية بقول زعش كيلومتر يلا بروز قال لا ليه مركة ديانك سو ماذا دول عدالة ولكن إن كسب بدو كحني أنا كره العرض سنة فرقنا حكوا يجلسوا دول دم بدو كحني مركة madaxweyne mustafa aanu xalle wax dhaama aru ma sheegay in hadda daagaas uu gabanayo oo fursad la laakiin ragga la soo tijaabiyay ragga qeyl yaba mustafa boqolkiiba boqol dhaama la yaniga marka ragga qeylnaayo dhahayo haysa casir waa beento dalada ragaas waxaan leeyahay waa rag raba in wadadii laga soo wadad qodxaha badeed ay dadku ku cilay dhiga shacabka raba inay dib u xalashadaan fursad raadi soo leh inigu wax dirin ma xilki naga dhacay yaa waa kaan ragaas aan shida aad yaa maasanta waxaan yaraa saaxiibkay furgado arama Soomaali roona wax ku weydiyo in furgado barnaamij ku soo dhawaa waxaan rabaa inaan ku weydiyo in hal mar in Soomaali ay tagayna Muuse Bihi Cabdi waxa la leeyahay wuxuu caalamka gadaya heshiiska Ethiopia oo la galay inay tahay arrin muhiim ah oo doonaya xeelada Soomaaliya gaar ahaan gobolada qoy amnigooda la sugo oo baddu ay noqoto meel ka caagan burcadbada iyo dhibaatooda arintaas ayuu ka gadaya caalamka ma shaqayn kartaa ee hortenda waraba qorshahan Ethiopia iyo maamulka Soomaaliland ee Muuse Bihi soo dhalan garanayeen in dhawaalba horta way ku gudal jireen ee Muuse Bihi barnaamijkan ee uu doonayo in uu ka gado ee wadamada reer galbeedka iyo dadka daneenaya Soomaaliya barnaamij u shaqeynaya ma ee hadda waxa lagu cadaadinayaa wadamada deeqda siiya maamulka Soomaaliland oo Ingiriiska ay kamid tahay in ma garanaysay doorasho xalaal iyo xor ah inay ma garanaysaa ka dhacdo deegaanadaasi waxana la soconaa in Faisal Cali Waraabi iyo xisbiga wadina labada loo yeeray magaalada Addis Ababa loogu yeeray laguna yeeray ma garanaysaa idinka ee doorashada idin ma wadano waxaan wadanaa Muuse Bihi iyo tiimkiisa marka istaraatiijiyad baan kalenahay idin ku gadaal mar oo waliba maxaan ku dhex xisbiga wadani ku gacansheeyo diiday hadda waxa socda qorshihii iyo duulaankii ugu ballaana ee lagu qaadayay deegaanada aan idhaahday ee maxaan ku dhahay reer qaatumo waxaan la tilmaamayaa ormo ee dharkii loo galiyay oo ciidamada maamulka Soomaaliland dharkoodii loo galiyay in ay yihiin kuwa ugu faraha badan ee ka qayb qaadanaya dagaalada hadda la rajaynayo inay dhaxmaraan reer qaatumo iyo qolada ee dhawaan baan lahaa oo fariin u fariinayo lahaa war haday ormo soo raacdo waxba qoladiina waxa weeyaan lacalow khayr khayr ba idin noqonay wax weeyaan reer qaatumo wax walwal oo badan ka qabina markay wax weeyaan ormadu ma dagaalamaan mar hadii ma garna saaminka ciidan kula ahaa ee safka kugula jira haduu markaco hadii waad jabtay adiguna waad jabtay marka waxa weeyaan arrimaha ee guracan ba deegaanada ka socda dagaal ay ku doonayaan ilaa 7 goobad inay ka weeraraan ba socda waxa kale oo socda ee Muuse Bihi inuu doonayo in barnaamijka mashruucaasi loo xalaaleeyo oo Ethiopia dhulka Soomaaliland ay qaadato laakiin arintaas ma soo raagelayso ee salal iyo awdal fariimaan maalinta sharci u diray waxaan ku niri gabdhihiinu gayaan yeelan ma hayaan hadii Ethiopia ka idinku tartaa ay soo galaan adeer gabdhihiinu gayaan yeelan ma hayaan waxa weeyaan ee rag iyo yahadiba waa leedihiin badna waa leedihiin ee hubka kala soo dagtaan waata Yemen baa maxaan ku dhahayaa ya idin muuqatee waxaad samaysan hadii ay bay ku soo moo gol yahay ninka Ethiopianka iska celiya adeer hawtu jinina iska celiya ninka Ethiopianka marka qorshaha uu socdaa ee hadii bay ku soo moqriyo qorshahaas uu socdaa marka waxa weeyaan ee bal xaaladda waan ogaan doonaa waxay maartay ku dambeysay waan ogaan doonaa ee farqada ma santahay ee barnaamij waxa arkay ee markaas koofur Soomaaliya tageyna ay qiimeenayaan ee dadka ee maxalli raad ee galbeedka waxay sheegeen in dadka ee madaxda ka soo noqdo Soomaaliya ay kala qiimeen waxay sheegeen ninka uu aqoonta badnaa ee Soomaaliya madaxweyne ka soo noqdo Cabdi Sheekh ah waxay kala sheegeen ee ninka ugu da'da yaraa ee markaas ee wasaar ka noqdo Soomaaliya inuu ahaa ee Cabdi Rashid Cali Sharmaarke asagoo 39 sano jiray oo noqday waxay kala soo qaateen in burburki kadib in Xasan Cali Qeyro oo ahaa rasaare waqti dheer ah oo muddo 3 sano bar ee markaas ee weystay bal arrimahaasi ay falanqeynayaan in Xasan Maxamuud ee master degree-ga ee qaybta labaad asagoo haysta ayuu madaxweyne noqday leeyahay tribki dambe tribki hore ma aha maxay kula tahay arintaas horta hal waan ku waafaqsanahay oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu haatan doctor yahay doctornimadii bari dhaweeyta uu naqaashay oo ambaba uu soo gabagabeeyay waan ku waafaqsanahay ee arintaa waan ku waafaqsanahay ee laakiin waxa la yiraahdo Soomaalidu ku maamada
سيدي نين محانكو راح أقوم لي أو تشلعسان أو مارتي تشلعسان يو محزد برها ديجر إيو بحل تشلعسان با دي بحل تشلعسان هويكو مرابان نين دكتور هو تشلعسان بقرنسا حد معنا مال إمسو دكتور با تشوكتا بقلان دكتور أقويهانا تشوكتا حاسا شيء غوارو هو أقوم بدينيه بالاليه كرادكي مقرنسا حكم كسو مرا إيه كسو دفاق فربضانو مدحوانيالو أقوم بدان أي كجيرين مدحوين الصومالي كسر نقضوا حالة قد جاي محمد سياد براء يا عبد الله يوسف والله وضن حق عيدنك وأقوم تبنيت ودرجة عيدنك وحقوق قبص ذي أما عيقو درجة عيدنا نينك وداد وين الصومالي مدحوين كنا نقضنا عبد الله يوسف أسقط تجرى يوم مدحوين كنا نقض حياة هذا فر بدنا القيمة ها مركب حياة بدنا القيمة لكن الصومالي أنا وحنو أرك أقوم أبى هنا وحقو بانت هاي مدحوين ندر وأقوم يقول هان وحتى رأي ها أنا وحتى رأي ليه هاي بدك ما جرنا يساي وحن ليه هاي أنا ويتوبي ما أنت ما جرنا يساي يكو كلو فر بدنا الصومالي أي تقانو وإردها نوت هذا إنك إلهي مو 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 محافظ القرآن بس المؤسكع هذا هذو دور المستسكن اللي يسكون يسلمين وحن ربنا عنين أدق أدق وعيدا بسا وضلك بسا وما جرنا يساي وما ده الصومالي ودنيه دكوس عليه وقد يلدى يقولون كان يهير نمضا يبلا يدا يوحن يمسك أن تولد قالما به ورصومالي سكمت بينهم هاي أدو جنبي بإردها نوت هذا أي نمذونه وحويا إثيوبيا أنت هسه محاكوا لهاي بقولي لباتن مليانة أنت هسه قومي ذوده يا دون يسئين أي ذلك أنا قصدا أبي وحوري برد وتوكل لي تلفيشن قرن كذا كاس إثيوبيا أرمي مسهران يسبوا البورة حاجة الوسع على مرك قولي حاجة الوسع على لوكا الصوماليات بالوسع على لوكا الصوماليات بالوسع على وديان كبير هذا قصدين وين كرسي جود بيان وط هذا الصومالي اللي أنا قصدين وين كرسي جود بدورانا أرمي واتيمال وتقبيل ذا تيشيرين لهن كوفرت الصومالي برواقة ذا وجورينا مرك وحال ربع سيدي هذا مدحويني حلقة محالك وحلقة مقرسة قانون رقابات أما قانون كبادية وكهر قلها الدولي وكهر قلها دولي وربوس أرورنسة دولي ويسي أرورنسة واركتي أو حويان حلو حلو وشرا كالقورة مركب حلقة مدحوين الله تشان قادة حسن شيخ محمود أقوم وليه ولما حسن شيخ محمود هذا كار وحاني مدحوين حسن شيخ محمود ذاتك عقلها بلان بكتشرا معها مدحوين حاسس هذا كلو نسيب بدين ليه لا مرة حصوص ونا نسيب بدين يا هاي تك عقلك بلنا وكشرة لكن نن أدرك معه نن أدرك ودور النمر وأدرك معها نن أدرك يسوحني يا أدركنا معها نن ندعم كدور النمر لس كرق أو ما قال لس يانا معها لكن إنه عقل بدين يا هاي إنه أقوم بدين يا هاي إنه مجرنا يساي حلج عليه وحياه إنه نسيب بذيه وحصل وانقوى فخسان هذه له قيمة يوارد مر كلاج هذا وياه لكن إذا لس يدل لس يو ما دي سكان كور يك وحصل ولا في عيني أما ده كلا صعطة إن فرق ده سلا زوج كانوا على التاني قبل إبلاية دش أما ده سأقول تاني هذا بعمل الصور عفيدة كل حرية تيك توك جد يا قبيلات كي وحياه كشقيني والله أريد سأقول تاني والله هو شفت هرتها وده ما فر بدن أو تنصامر إنها تنصامر يبجرا وده قال لي هذا يا هذا بروق الصورم كسنغافورة dadu wada ma farabadan oo magaranaysay ee ku yaala maxaan ku dhaa Aasiyada ku yaala oo qabyaalad iyo qurun iyo dagaal sokeey iyo faqr iyo balaay Soomaali ma jirtee laakiin markii dadba waxay helayeen hoggaan suuban ba helayeen hadii tusaale ahaan maanta gooniyo wax aad cunaysaa ay noqoto tusaale ahaan dalka aad ku nooshay subaxii hadaan cunto quraac yar oo miday dadkaagu cunayaan hadaan la cunto fiin hadii aad in yar oo saddex xabo canjeero iyo in yar oo macsara aad subaxii koob shaah ku quraacato oo intaada mushaarka aad filay keesiso waxa kaaga dayan iyalkaaga iyo familkaaga marka dambana yaani waxa la yiraahdaa ibda binafsaka thumma biman ta'udu yaani naftaada markaad ka bilowdo oo aad meel kale wax tarigar ha umadda kale aad wixii gaarsiin kartaa ama siyaasad ha noqoto ama dhaqaale ha noqoto laakiin adiga marka aad doonayso subax kasta in aad beer iyo ku quraacato adduun iyo nidaam iyo wax isasaaran ku quraacato dariskaaga laga baahanyahay dariskaaga laga baahanyahay aad buu dareemi kareysaa أردت أن أدري بكرة مركا الصومالي ده وحاله خول دار أوتال خول دار باوتال الصومالي دونا صح ها الصومالي دونا جوري اسمه ديدنا حتى الصومالي اسمه ديدنا تصالح كونفر يو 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 بطلان واحد وكره ده يقوم ولا أنا ما هي المجلس سياسة ده اللي سكوت ديدين وقولي جا يو محاكو ده هاي يو كونفر واحد ولا هذا تحت على من الصومالي هذا سياسة ده اللي سكوا واحد ولا الصومالي الصومالي سياسة حتى اللي سكوا هاي ده سياسيين ده هاي حتى سياسيين اسمه هاي حسبين واحد واحد دني وعاس هاي حس شغل واحد دني يو فرماجنا وسهين دني وأنا أقول لك أن هذا المشروع هو أن هذا المشروع هو أن هذا المشروع هو أن هذا المشروع هو كو هذا المشروع هو أن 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 هذا المشروع هو
waxa ku socda reer galbeed iyo ingiriiska ku ka yahay ba ku socda ummada Soomaaliyeed markaa isma diidana ummada Soomaaliyeed waxay u baahan tahay inay isu timaado hoggaan fiican sameysato qabyaalada iyo qurunka la iska daayo musuqala la dagaalamo wadooyinka la dhiso kaabayaasha dhaqaalaha la soo celiyo axyaa wadani ma garanaysaa lagu socdiyo u baahan yahay wax la isku diidan yahay oo Soomaalima isku diidan tahay ma bay jirtaa tusaale inay la isku diidan ma ku sheegayaan danigii sharci mucaarasada farmaajo iyo farmaajo maanta saaxiiba marka waxa weeyaan waxani ummadaha deriska siyaasada lagu jahwareenaa ha ummada lagu jahwareenaa reer galbeedka iyo wadamada deriska ayaa luba siyaasiye ku ciyaarayee Soomaalidu isma bedidana Soomaalidu waa dad walaalaha hadda min raas kabuun ila raas aser luqad kaliya laga hadlaa oo Soomaaliya laakin qabiilka qalbiga ugu jira Soomaalida waa maasanta farmaajo marka qabiilka in laga maydi u baahan yahay walaal ha ina barnaamij soo gabagabeena rajaynaa in barnaamijkan inta ay soo gabagabeena barnaamij shirkareeyo meel fogna gaarsiinta barnaamijka barnaamij lama kulmi doono fi amaanila.